gabadha waxay tiri sidee ninkayga u jeclaan karaa is ninkaaga sidee u jeclaan kartaa soo saas ma ninkaaga sidee u jeclaan kartaa ninkaaga waxaad u jeclaan kartaa tabcan seen ninkaaga waxaad u jeclaan kartaa waxyaalaha aad u fara badan waa muxaadaro dhan wey ninkaaga sidee isu jeclaysiin kartaa asagu sidee isu ka jeclaysiin karaa ninkaaga sidee u jeclaan kartaa ninka wax la xiriira haduu yahay waxaad ku jeclaan kartaa ninka oo akhlaaq badan ninka oo gacan furan ninka oo sabar badan ninka oo dulqaad badan ninka oo ku qadariya ninka oo ku ixtiraama waalidkaa jecel hooyadaa jecel caruurtaada jecel kaa warqaba xaalkaaga tatabuco oo la socda waa waxyaabaha uu ninkaagu uu kugu jeclo aad ku jeclaan karto oo gabadhi ninkeeda waxay ku jeclaan gabadh walba nin dhaqday jeceshahae ninka deeqsigaa gabdhuhu way jecelyihin soo saas ma ninka deeqsigaa gabdhaha waa jecelyihin waxay kaloo jecel yihiin ninka yacnii aragtida dheer ee gabadhiisu garan kara waxyaabaha ay jeceshahay tusaale ninkaagibaa suuqa isu raacdeen dukaan duruucdii ugu dambaysay magacooda maalmahan ma aqaanee waan aqoon jiree duruucda ugu dambaysa baad isha la raacday isha baad saa ula raacday laakiin odaygaaga waad ka baqaysaa inaad dhahdo iigad kadibna asagu laakiin wuu garanayaa wuu dareemayaa wuu kuu gadi karaa waa iska tegay maalin kadib buu dirici kuu soo gaday markaasaa waxaad leedahay allah oo yaa kuu sheegay maalinta dhoweeda isla soconnay wallaahi dirican qalbigaanba ku hayay marka ninka saa u dareen badan bayna gabdhuhu jecel yihiin wabillaahi tawfiiq wallahu aclam.